إن سجاشن يو لبادي لقب باللابو إلى لبكون يو سجالكي ومد الصومالية ده الصومالي قلبت كونوا الأمة وقادينيا لقوم هذا هيي وللين هيي وجماعة اعتصام أي لين يسي ديجو ده لبنين هيي علماء الله هيي معلمين ولبر قر حي الله هيي بد أقتاي لصعوتها لبكون يتضبدي جماعة اعتصام ولي بالرئيس كان شيخ بشير أحمد الصلاة وكوكية هاي يو حيفت ودين ومضي الصومالية دي عبد الله يوسف أحمد دولة دي سلسة عطي علماء لهاي عامة لهاي إدلان يرى لهاي إقوانيها لهاي إلا الله يو إقالي هنا مرتدين دي قدر نصاصة لقو برنيستي علماء اعتصام هذا جوجته حتى نيروبي كل جوجا قيبة كمدة يكو الصومالية جوجا أي فتوانا يددك الله ينتوضني جهاتي حقنا تاي عليه السلام ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنا صوروا هذا دور يا مركز أبجوكتان برنامج قاعة تفيق الصومالي ساك ما أنت وحب بوخضي دار الحديد وحونا كوب بوخضي شيخ حسان حسين آدم وما أحسننا يا أخت شيخ وكاقم هاد علينا نعمل في كوبات وكما أحسن تاي وقت قاعة قالي قاعة فارنا سيسي شيخ حسان سيدا بصر قطو الصومالي روح كرد عاي dilal isdaba joogaha way ugu dambeeyeen Dr. Ahmed Haaji Cabdiraxmaan iyo Sheikh Abdul Qadir Noor Farax dad badan oo kamida Soomaalida ama dadka Soomaalida qaar kamida ayaa kugu eedeeyay ama in aad hawshaas qayb ku lahayd waxaan laga yaabaa in aad dhageysatay ama daawatay maxaad kale hawshaas bismillaah wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaahi wa aalihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd run ahaanti garan mahayo ila hadda eedaasi meel ay ka socoto iyo meel ay u socoto iyo qaabay ii qabanaysaba waxa loog yahay hadda inaan Soomaaliya anagu joogin oo Kenya ku noolahay Nairobi oo galabti u soo booqatay rugti khaaska ah aydan joogay Darul Hadith li daraasad wal bahath eedu way qaban lahayd hadii hadda la helo dad aan waan diray oo Soomaaliya tagay oo dilka fuliyay ki hore iyo ka dambaba way qaban lahayd xataa oo macquul bay noqon lahayd hadii baaritaan intii la sameeyay xataa aan ku qanacsanay baaritaanku uu soo saari lahaa in gacan ku dhigluhu anigu aan diray ama aan la kulayahay marka la soo gabagabeeyo waa waxyaabaha la iska tuuray sahlan in baryahan dambe la saaro ama la isqabadsiiyo ayadoo xaqiiqadu tahay ruuxa la eedeynayo inuu falkaasi lukulahayn bay kamid tahay wax hadda nagu cusubna ma aha marar badan bay soo dhacday iska daa saxafiyiin ee niman wadaada ah yaa muhaadaraad ka dhiga hawlo noocaas oo kala markaan warka koobo waa ku turkuteen iyo waraan san lahayn oo inuu qabtana aysan suuragal ahayn waa maasanta sheekh dadka ku eedeeya qaar kamid ah waxay leeyihiin oo arinta wax ka saaraya waxay daliilsanayaan tagfiirinta hadii aad tagfiirisay wadaadada ictisaamka ama jamaacada ictisaamka oo waxay leeyeen Sheikh Abdul Qadir waxa loo diray maadaaba aad tagfiirisay adigu ictisaam asaguna xubin ka mid ahaa tagfiirinta hadii baa asaguna lagu dilay ama daliil looga dhigtay maxaad kale daayada waa su'aal muhiim ah ama munaasaba dadka qaarkoodna ay ku khaldami karaan run ahaantii way jirtaa in jamaacada ictisaam ka jamaaca ahaan ama ka taayif ahaan aan xukumay xukumkaas oo quyuudiisi iyo shuruudiisi watay muxaadaradii ka dhacday Darul Hadith kiisigis waagay ku taalay taqriiban sanad ka hor wax ku dhow ama sanad gudihi ah marka taasi xukumku wuu jiraa haddii marka taayifa la xukumay ama xukunka ha khaldanaado ama saxsanaadee taayifadii nin ka mid ah la dilo kadib dilkaasi ay xaq tahay in la saaro wadaadkii fatwada ee kooxda takfiiriyay ay xaq tahay waxaan oran lahaa markuu xukunka soo qabto ictisaam laftirkooda anigu xukunka waan qaadan karaa oo inaan qaybo waa suuragal waxaad ogtahay ama la socota Cabdirasaaq in 1992 laga bilaabo ilaa 2009kii ummada Soomaaliyeed ee Soomaali galbeed ku nool ama ogaadeenya لقوم هذا هي أو للين هي أو جماعة اعتصام أي لين هي سي دي كذا لبنين هي علماء الله هي معلمين ولي بره قر حي الله هي بد أقتاي لصعوتها
أنا أجد ضدكي الصوماليات أما أقعدين يدقي النظام كإثيوبيا هي اسمام الهوسات كصوماليات لا شقين يي واجا ولو جهاد جري ولا لينجري علم الاعتصام هذا جوقته حتى نيروبي كل جوقة قيبة كمدة يكو الصومالي جوقة أيها فتوون يا ضدك الله ينتظرون جهات حقنا تاعي علم هذا سيد اللي يقول لا يي هذا اعتصام ما أنتوا أقلاي وين لا يي iyey bulshada Soomaaliyeed ee lagu gumaaday ogaadeen yahay tan maanta qayibaan oo qaataan ayagu inay laayeen oo dhigaasi xaalii xumeen ka baxshaan magayay waxna ka ogalaadaan qisaasna u soo diyaar garoobaan anaa waan qaadanaya xukunka ah shacab qadir adaa dilay sidoo kale waxaad ogtahay 2007 jamcada ictisaam oo liba rais kan Sheikh Bashir Ahmed Salaad uu koow ka yahay ayaa waxay fatwadeen ummadii Soomaaliyeed ee Cabdullaahi Yuusuf Ahmed dawladdiisa la socotay علماء لهيد عامة لهيد إدلان يرى لهيد قنيها لهيد إلا الله يو قال يهنا مرتدين يهدي قد نصاص على قبر نيست اتسام هذا هذا قال هذا ضدكي عبد الله يوسف لا سعودي الصومالي ده عين عين والباب لها إلا الله يي إن فطود يقول لا يي ودي قد ما أنت قادا أنا وان قادا يعني كاتسام اللي دلو إن أن لقوا له هاي لا بكون يسدي دي sidoo kale waxay fatwadeen in murtadiin ay yihiin dhigooda uu banaan yahay meel walba lagu leeyin karo nin walba la jaan qaada ee dawladdi Cabdullaahi Yuusuf ilaatii dambe dawladdi ay ka burburaysay waxa inta dheer markii la doortay Shariif Sheekh Ahmed dawladdiisi oo ogtay la socota waxa la fatwaday inay tahay dawladda Shariifku xukuuma murtado kaafira ah culuma ku jiray dakhaatiir ku jiray asaga shariif aan sheekhu caalima Soomaali u arkaysay ee dakhaatiir fara badan iyo aqoonyahan fara badan ayaa shariif ku xukuumadiisa iyo dawladda lagu laayay Nairobi ictisaam ka fatwadeen in dhigoodu banaan yahay inay murtadiin yihiin in acyaantoodu xataa qayb ka mid ah ay gaalay yihiin afraad qaar kood mooyeen waxaan uga jeedaa hadalka markan soo ururiyo hadii ay tahay taayifo iyo jamaa xukum laga qaatay uu ka dhalanayo فرد والبو طائفة ذا كمد ولا دلو دم بجد وحقاد إن إنك طائفة ذا تكفيري هذا يمد ذا زي لازم يسو أنت إنسان حسن لازمين هوشة وحي لازم يزا اعتصام اتحاد دقيدة ضل يدبت بجوجة هذا رواقة أما قيلية أما هوشة أسي هذا كعينة يبورك كعينة هرتو مدة الصومالية هو عدور دارتين دي جاسو لنا صوع اعترافين كذب أيا وحل أجان أيا والله باريا شعب دقاد الروح دلي ما وداد به wadaad haduu yahay ma kooxdi xasan u taageersana ama lagu tuhmo jirayba marka loo ogaado kadib lug intee leeg buu ku leeyahay baaritaan khaas ah ayay yeelan marka ogaadeen yaa 20 sano la gumaaday dawladda Cabdullaahi Yuusuf baa la gumaaday dadka la socday lana ka fiirinayay tii shariifka ummadii la socotay caalim iyo ciroobo lahayd iyo caamayba baa la leeynayay intana wadaada fatwoonayay ma aanan maqli jirin inta hawsha dhacaysay mana jirin aduuna ma aanan maqal saxaafaduna hadda ma sheegto in layda ictisaam ayaa dhiga baneeyay ama loo qabsado ama hadda hawl taagan wala abaabulay hadda ma hayno ma garan karo marka tafsiirkadan ima cado hadda waxa loo curiyay wadaad ictisaam wala dilay xasan baad dilay ayadoon la lahayn ummadii kumaan kumkayda la gumaaday ee fatuuda lagu gumaaday iyo wax lamida ictisaam baa lay hadda aysan miiska saareyn tan waxa miiska loo soo saaray danaha ka dambaysa ama hawsha waxa ka dambaysa ma garan karo waa ka baxay ee waa maasanta سؤال كلو ماشي إيمانيسا واحد ويا شيخ عبد القادر نور فارح وحكمي دها علماء الصومالية كل ينتان وقنا هاي قبتي إن ودن في فدرال قاتو أديك أنا واحد الله شيء قاعد إن أترى هذا واحد الله وحي فدرال مالين كل جمع خلاه قرط الله داري مركب مصورة قلبة يد لفت إذا دتك قوة إذا هنا يوله شيخ عبد القادر لفت إذا واحد الودي لفتك له أه ودين عكلا مركب لقى في شديع تسامب وكفى كله واحد الودي لي افتاد يقال كله أه قفكي federaalka taageersan qortaha laga jiraa ee waa su'aal ku jirta ee run ahaantiina tii hore umbay daba taagan tahay oo su'aasha meeshay martay tana maraysa ruux wuxuu yiri inuu inkarana waa fool xumo ee hadal waayeel ka dhacay baa la waageed qolof ka dhacday ee fikirkaasi 10 sano u dambeysay baan qabay ee midnimada ummada Soomaaliyeed kow markooba koobaad in la taageero oo la cusleeyo lana dhuujiyo midnimada ummada muslimiinta ah ta haday suura gali waydo qoyska yara ee Soomaaliyeed minnimadiisa in lagu dadaalana waa ra'yi aan qabo oo aan gaadhsiiyo mararka qaarkood hadii xal kale la waayo dadka qaybinaya minnimada ummada Soomaaliyeed qoyska ah
ee halka tareen iyo halka bas uu qaado ninka qaybinaya halka loo waay inuu dilmuto in badan baan ka hadlay 10 sano u dambeysana waan ka hadlay waxa da cusubna ma aha wax qadiyada dadka Cabdi Qaado lagu xiri karana ma waarin horo soo horaysay oo aan ka soo hadlay 10 sano u dambeysaba aan hawshaasi ku hawlana mana deyn doono tansaan filaya hadaan dib kala imanin inaan fikirka ka tanaasulayo waa shay asal diineed waa daruur sharci ah waa mustaqbal ummadeed waa wada jirkiya midnimada ummada Soomaaliyeed mustaqbalka iyo hawiyada iyo istaraatiijiyada ummada ku xiran qadiyada marka waxa la diidi karana ma aha waa arin sharci ah marka in shaa Cabdi Qaadir ay dhici karto in qadiyada loo dilay anigu ma filahayo inay sal leedahay waan horto la soo xaqiijiyo in sheekhu taageer sana ummada Soomaaliyeed la qaybiyo la kala gooyo ninka dilayna uu u dilay sababkaas oo sabab kale uusan jirin la xaqiijiyo u baahan tahay fikirka anigu waan qabay ummad badan baana qabta oo siyaasiyiin leh oo muarikhiin leh oo saxafiyiin leh oo culimo leh marka fikirkii hore aan qabay ee takfiirkooda haba ka hooseeyo ka munaasabsan in wax lagu xiraa wax lagu xirayo midkan ku xiran ummada lama qaybin karo ninka caalimkana suuragal ma aanu ka qayb qaato wax qaybin ummada u keenaya marka waa tuhmo aan sal lahayn dadana khaasalana ay ka dambeeyaan aniga la ahaanshahayga sidaas ay ila tahay intaan su'aasha ka bixin arintaas arin ay xusuusay baan jeclaan lahaa inaan ku dareensiyo waxa weeye in badan waxa la celceliyaa hadda حسان وحوب بنية ديجي اعتصام وحوب بنية جماعة يا طائف وبنية وحنا هذول يا أبي ورباهن تقاب كا أي أتنا وش قضية ذا يا عدالة درهذا يا قرصور درهذا كم وقنا يا قاب كقضية ذا لقاها لي وحنا سلها وريها أما صحفيين تقيبة كم ذا أما بلشدة صوحي لسا قيبة كم ذا أم با صوت وردون تأرين أنقو عني إن لم تلمام أنا وحلقوا يدني أنا طائفي كوح aan ka hadlay ama takfiriyo oo laygu horeeyay oo hawsha ay ahaayeen duqeydi iyo aabayaashidkan noo maray ee ictisaam ahaayeen san horaanba ku soo cadeeyay ama soo sharaxay waxaan jecelaysaa dadka qaarkood inay yidhaahadaan xasan si shakhsiyan ayaa dhigisa loo baneeyay oo waxa baneeyay ictisaam in la yiraahdo hawsha la soo tuuro waan jeclaa laakiin ma imanin waxaan ku tusaysaa cadaalad darada ka jirta taa waxaan u leeyahay waa dhaweyd Nairobi maxadar ka baxday ayaa wadaadkii jeedinayay wuxuu yiri oo ictisaam kamid ah urur ahaan ku aragti ah waa dhici karta inuusan xisbi ka ahayn laakiin wixii isku aragtiba urur bay isla yihiin wuxuu yidhi hebel haddii la yiraahdo waa takfiir ama waa khawaarij ama waa khaarij macnaheedu waxa weeye dhiiggiisa banaan oo waa la dili karaa weliba gaala loo soo raaci karaa wadaadka laftirkiisii 24 nin oo kale ama wadaado kale ictisaama uu ka tirsan yahay yaa bayaan waxay soo saareen laba usbuuc kadib ama bil kadib waxay soo saareen ayagoo leh xasan waa takfiir waana khaariji ummada in laga qabtana waa waajib horaana waxaa la soo yiri ruuxa la yiraahdo waa takfiir ama waa khaariji macnaheedu waxa weeye dhiiggiisa banaan gaalba xataa lagu dili karaa loo soo raaci karaa taa macnaheedu waxa weeye xasan si shakhsiyan ayaa dhiiggiisa loo baneeyay wadaad ayaga kamid ah ee South Africasna wuxuu ka yiri xasan waa cadow saa'ila in la iska qabtana ay waajib tahay waa nin ictisaam kamid ah weerka marka shakhsiga aniga dhiigayga lagu baneeyay wax tacliiqiya ama soo qaaday ma arag taana waxay ku tusaysaa in dana khaas xataa saxaafadku qaarkood ay mararka qaar u shaqeeyaan walaw cala aqal iyo taqdiir ba ninka meesha maamula fikirkiisa lagu shaqeynayo anuu moodaya in badan oo kamid a saxaafaddu inay madax bannaan tahay ama ay si muxaayada u shaqeyso waxaan kulan raacin lahaa qayadna munaasaba in la tilmaamo ilaa yowmina hada anuu ma arag ururka xarag shaal mujaahidiin meel ay ictisaam dhiiggooda ku baneeyeen ama ay ku takfiiriyeen ama ay amreen in la dilo ama lala dagaalamo oo la laayo waan u jeedaa dagaal layn ah laakiin shantii sane u dambeysa waxaa socotay in ictisaam ay leeyihiin shabaabka ha la laayo ha lala dagaalamo gaal iyo islaamba ha loo kaalmaysto khawaarij weeye takfiir weeye hawshaana waxay aada hadda u soo baxday maalmihii hadda u dambeeyay ee dilka sheekhu dhacay marka shakhsiyana dhiiggayga u baneeyeen urur ahaana shabaab bay gaali islaamba in lagu laayo oo dhiiggooda la baneeyo ay fatwoodeen marka dheeshu ama kubaddu ama nabarku xaggoodu jiraay inaad si toos loola xisaabtamo oo su-aalaha nagana weydiinaysaan kuwa ka daran aad weydiisaan le way naga daran yihiin baan u arkaa inay munaasab tahay intaasna inaan u idaafeeyo hadalkaadi waan jeclaystay waadna mahadsantahay shukran waxaa tiray waagii hore dadka waa loo iftoon jiray in la laayo oo ogaadeen yaa dad lagu soo laayay soomaaliya soddon jeer la gaaraysiiyey ururo iyo jamacaad idinku maysla socoteen goormaa kala beerteen horta qaar qaarkiina ku harayiin waxa la laayo qaarna ka baxay
وسؤال بيش كجرت مناسبة ضد بضلنا إسويدين كران وهول جرت واقع يدا وما دسعوني ماشي واقع أنو كده سعوني إيه قط جرو أنو هذا شو جه جد كاسا أنو وده هيني وده سعوني إسكم يدبر نو أهين فكر كي أصقع أها بيكل لحدين أنا جينا قط جين أنا جي أنت نلاميت كا شباب كا يرجال لاميت كا مره دينا قط جين وحام مناسبة ومرك ماشى كجرتة هنا عيور دارتان ومدى الصومالية نوع عيور دارتان سي جيس النماله ودير النماية كجرتة يا دير هنا كجرتة خلط كودنا اعترافان وحين كتبت كنا عبديان مر رانا يخل دناي كدم الديجي إياه أنتي ببربرتي يا ما شرها بابنتي يوم مد الجوه الجميلة الرقي حال يحمين تدي ديجي دلود يرجع بقصاص تدي هولها مرك دمايا أنا أيجي مرك إصلاحة يا جديد يدون إسكو لقدوبانو اسكم بدنا قدام مركا إيميل أو جسوا دجستان لدقال لك أنا جا أنت اللي متكا يو فكر كا ساسا مناسبة وركا كله واتاي دا وضي اللي انت سواح عنك سوق قبل قبلنا برنامج كار كا أما ورئيس كار كا هاي اللي يعني شر حسن حسين آدم وأنا كل كا كل ناي مكتبة دار الحديث هذا برنامج كان برنامج لما بدنا نكون كل مدونة وانا ما انت جو إذن له سداسي النبض جليو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.